halkani waa filmaan TV akhyaarta qadinta qiyaamada naga socotiina in soo gudbinayna wararka ugu dambeeyay hadii aad ku wareysay bogan fadlan subscribe ku samay YouTube channel kana gasa oo la socota wararkii warbixinada iyo wareysiyada hadaad mar hore ku sameysayna mahadsanid wararka filmaan TV galabta waxaad ku maqli doontiin ciidamada taabacsan musharaxiinta oo shuruudo ku xiray in ay xariyahooda dib ugu noqdaan guddi ka soo talabixinaya xasilinta magaalada Muqdisho oo la magacaabay wasaar Roble oo kulan la qaatay saraakiishii ka soo horjeeday muddo kororsiga sida ay qortay jariiradda Addis Standard xalay ayaa waxaa la weeraray guriga guddoomiyaha jabhada Oromo Liberation Front Daud Ibsa ergega cusub ee geeska Afrika oo u socdaali doona wadamada Egypt, Sudan, Eritrea iyo laga bilaabo 4 bisha May ilaa 7 bisha May afayanka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo cambaariyay sheegashada dalka Suudaan ay sheeganayaan inay leeyihiin dhulka la yiraahdo Benishaqul Gumus ee laga dhisay biyaha xiranka madaxweynaha dalka Eritrea oo booqasho maanta ku tagay dalka Suudaan taas waa warka madaxdiisii haddana warka Tilmaan TV oo fidsan ciidamada gadooday ee ka gadooday muddo kororiskii maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha waqti sugnaa uu sameeyay ee ka soo baxay fronta ciidamadaasi oo ku sugnaa magaalada Muqdisho waqti dheer ayaa waxay sheegeen inay soo saarayaan inaysan ka bixid bayaan ay soo saarayaan bannaan ciidamada taabacsan mucaaradka ee ka soo horjeestay muddo kordhinta ayaa ku sheegay bayaan ay soo saareen inaysan ka bixi doonin goobihii ay fariisimaha ka sameysteen kadib qalalaasihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ciidamadan oo ka soo baxay furunta waa gobollada shabeellada hoose shabeellada dhexe oo markaasi ka soo horjeeday muddo kordhiska oo ka gadooday xukun jacaylka iyo xilli kororsiga uu ku kacay madaxweyne waqtigiisa maxaa cabdullaahi farmaajo ciidamada ayaa magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood oo uu ku jiro taliyaha horeeta ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq John iyo saraakiil kale oo ay ka mid yihiin in dhacde iyo taliyaha horeeta ee ciidamada gaarka ah ee uu tababaray Mareykanku Danab Ismaaciil Cabdimaalik saraakiisha hoggaaminaysa ciidamadana waxay uga digeen dowladda inay hakiso mushaararkooda waxayna wacad ku mareen inay ku sii nagaan doonaan boosaska ilaa iyo inta uu ra-iisul wasaaraha ka qaadayo tallaabooyin muuqda oo kalsoonida dib u soo celin karta waxayna dalbadeen in shaqo joojin lagu sameeyo saraakiisha militariga iyo booliska ee lala xiriirinaya madaxweynaha xilka ka dhamaaday si kalsooni looga dhaxabuuro labada garab ee ciidamada isku haya midowga Yurub iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhacyada iskhilaafsan inay xaaladda dejiyaan isla markaasina la kala qaado ciidamada isku hor fadhiya gudaha magaalada Muqdisho gaashaan diini Roble Axmed oo afhayeen oo ah guddiga saraakiisha oo wareysi siiyay warbaahinta ayaa sheegay inay dalbanayaan in madaxweyne farmaajo uu wareejiyo amniga guud ee dalka iyagoo sheegay in madaxweynuhu ciidanka ka dhaxabuuray qalalaase madaxweynaha waqtigiisa maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa lagu eedeynayaa inuusan weli wareejin amniga dalka oo dhan isagoo sheegay inuu wareejiyo keliya amniga doorashooyinka taasi oo aan laga cabsi qaba inuu weli rabo inuu kor ka maamulo ama ciidamadan isaga taabacsan waa militariga booliiska iyo haramacad iyo kuwan habar dugaag ula baxay magacyadooda inuu u adeegsado kolba cidii uu rabo inuu ku weeraro madaxweynaha waqtigii sir maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa u muuqday keliya taliya aad u dhagaadag oo aan waxba ka maqlaynin diidmada ay shacabka Soomaaliyeed diideen xilli kororsigiisa baarlamaanka iyo beesha caalamkaba madaxweynaha waqtigii maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa wuxuu xiri hoose la leeyahay madaxweynaha dalka Eritrea afweerkii oo markaasi talooyin khaldan ka qaata isla markaasina u muuqata inuusan ilaa iyo hadda unan rabin inuu dalka doorasho ka qabto uu wada un hawl ah ila meerayso waxaa kale oo wararku sheegayaan ilaa iyo hadda inuusan ku dhawaaqin inuu musharax yahay taasi oo markaasi shaki gelinaysa inuusan rabin inuu doorasho ay ka dhacdo dalka oo uu isu sharaxo wasaaraha xukuumadda Soomaaliya maxamed xuseen Roble ayaa ku dhawaaqay guddiga xalinta khilaafaadka iyo xiisadda magaalada Muqdisho kuwaas oo isugu jira wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya guddiga ayaa imaanaya xilli ay weli fariisimahoodii ku sugan yihiin ciidamada dhowaan soo galay gudaha magaalada Muqdisho ee taabacsan midooda musharaxiinta iyo siyaasiyiinta mucaaradka kuwaas oo ka dhigaadeegay baaqii ra-iisul wasaaraha ay ahaayeen ciidamada dib ay ugu laabtaan xarumahoodii hore guddiga ayaa loo saaray inay ka soo talabixiyaan xalka gaarista khilaafaadka ka taagan magaalada Muqdisho xubnaha guddiga farsamada ee ka soo talabixinaya xalka gaarista qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho waana sidan soo socota xubnaha guddiga ee ka soo talabixinaya qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa magacyadooda ahaayeen sidan mudane xasan xundubey jimcaale guddoomiye jeneraal mukhtaar xuseen afrax xubin mudane xasan xuseen xaaji xubin mudane cabdishaakh axmed roble xubin mudane farxaan cali axmed xubin
مدن عبد الرحمن يوسف العدالة حبن، سناتر عبد حسن عواري قبديد حبن، سناتر يوسف جيل أوغاس حبن، سناتر عبد أحمد الحلو حبن، حلبان عبد الله محمد نور حبن، حلبان محمد سلاد حبن، حلك واجباتك جدًا حلنت عقبلها سامي عيد مضى كان الشيء عرمها سياسة ضع دب العلنت عيد مضى كصوب حي فرمها صوغ المجال المضيشو باب أنت على مضيه كان الشيء شغالة كان على المجال ذا إن جدًا هوشوا حل كجارستا قرراسها وكسو قبل يوم مدو دان شن عش جلهد وعنا عمناها جدًا لفريا إن سيدا أقول خصها بدن وجدان هورها الله إجمالي كان كانان جنجار دمسترن قدر وحاو بلامايا هوشي سلقا بلابا ما ننتا وقدا لسعيحا وهايد مانتا وزارة حكومة الصومالية محمد حسين روبلي ايا لغو دا ان ساعدها سو سعودا قلبتا كلانقارا ولقات سراكيشا كسور جيدي مدكرورسيقا دولة الصومالية اي كلابتي سيدا اي ورقو كوهلنا روبلي ايو قدر اي سكا سو نحمق عابين سراكيشا ايا كوهد هلا يسيدي لورد امين لها حيسيدا كدراتي مدكرورسيقا اينا عيدا مدى الدب اقول لابن لها اين قوبي اي كي مادين الوزارة حكومة الصومالية او دوان لغو ريجيه هولها دورشادا اي امان كا ايا كورا ملقا تقار كاميدا مشرحين تا معارك القواسي او كلا هلا يسيدي لو دجين لها حيسيدا مغدشو وضبطا كسو بحي شر اي سراكيشاسي اي هورو لهاين ايا حكاميدها سيدن إن حكومة الروبلة أي كلاهاتو قوانك عيدا ما مدو كورسيا كسور جسد أي ويرتي مليشيات أو أي شاقين إن أيهين عيدا ما دقرنك إن ترياشي سرع عيدا ما دولدا لبدلو ما داما رق إصدقالي أي سنسكو ترينكرين سي لوغا فقادو إن لبكسدو عيدا ما دا مدو كورسيا ديدنا صدح إن عيدا ما دا مدو كورسيا ديدي آن لغا تريكرين مشاركودا ما داما أي قرنك كبد باديين مدو كورسي إن الله بيكسن كريم سلاكيش أي عيدا ما سهدية أي جوغان قدها مقالة ذا أي بنان كذبا شان إن عيدا ما بدبادة غران أي قوبه هو جوغ دوران أمنق حافظة سنة أي سوق دوران إنت أي كرا عدانيس إن روبلا وكشاقين أيو فكر كي فرماتو إيو إنو يهي مسؤول أمرح برنان قوان مديسة ليه هدي عيدا ما بدبادة غران ووارر وي ما دي عيدا ما فرمات شو تابع سن وحي قوس بنان دونان إن إستدفاع دونان إن الفرح اللامنين وقضب بضي أيسوس عارين لحلا قضب واللح قضب أيسوس عارين سراكيش تابع سن ميدوغا مشرحين تا سلمارك عسينا كسور جيسلي مدكرور سيغا محمد عبدالله فرمات شو هذا يوراكي دالك إيتوبيا سيدا قور تجريرة دا أدي ستاندرد يا حالي وحالي قوة إراري قروقيسا قدوميها جبهات دا أو ألف ورمو ليبريشن فرونت ورلغو مقعاب داود إبسا داود إبسا يا وحال لقى دقي حبس جوري لبادي بشي أبريل سيدا يورقو شيء جيان سنة كان لبكو يكويل عتنكا داود إبسا يا كجوا بي قرال كصوب حيد دولة فدرالكا وحيد إن أي كدرن أو ألف شين يو تي بي ألف لسكا ورهذا أرجع سدا يقوم مركزي وقدميه أرنتها سقاط دعي ويروا مثل عدراه وحين كورس تاجي سايوي إن أو ألف قدره ورهذا أرجع سدا وهول أي شين لكن isagu oo ay shayn gudoomiye uma aha wuxuu gudoomiye u yahay OLA Oromo Liberation Front ayuu yahay oo ay shayn waa garab kale to Oromo Liberation Front ah siyaasadu markaas cadeeyay in arintaas khald tahay ayaa xalay weerar lagu qaaday gurigiisa warar ku sheegay in halkaas xabad ay ka dhacaysay isla markaasina aan ilaa iyo hadda faayanka ururka OLA Oromo Liberation Front ayaa sheegay ilaa iyo hadda inaan la ogeyn meesha uu ku sugan yahay gudoomiyaha jabhada Daawud Ibsa لكن دولة دولي كمان هالدين إلا أي حدا أرجع عصبة أمريكا كو مقعاوي جيسك أفريكا عيا أصعلان دونا ودامضا إيجيبت السودان إريتريا إيو إيتوبيا أفرط بشا أو كو أدن مانتا أرجع أقارك عيا وحو إلا أي حدا لمشيين ودن كو كورين دونا أفرطا ودن يلا مركاسي أي ورقو شيقيان إنو لمان طوت كلا حدي دونا أما وسكو دي دونا إلا ديجي حالة دعورا ديت إكسو كورو دي جيسكا iyadoo markaasii muranka ugu weyn uu ka taagan yahay wabiga biixreenka ee Itoobiya ka dhisan halkaas murankaas oo dhaxeeya saddexda wadan ee Egypt, Sudan iyo Itoobiya waxa kale oo kala hadli doonaa muranka u dhaxeeya dalka Sudan iyo Itoobiya ee ku saabsan xadka iyo dhul beereedka al-fashaqa ilaa iyo hadda lama ogo waxa ka soo bixi doona laakiin kulankaasi oo socon doona ilaa iyo 13 bisha May oo ay ku dhawdahay laba week inuu
socdaalkiisa qaadan doono dhamaan wadamada uu mari doono waxa kale oo isna maanta ka degay dalka Suudaan madaxweynaha dalka Eritrea oo halkaas booqasho gaaban ku tagay si warar ku sheegayaan ilaa ay hadda lagu ogaa sababta kaliftay inuu halkaas booqasho ku tago maadaama ay xurguf u dhaxayso Eritrea iyo Suudaan iyadoo markaas Eritrea ay la safatay dalka Itoobiya arrimaha la xiriira xadka muranka u dhaxeeya dhulbaaradka dhulbaaradkaasi oo ay Suudaan qabsatay haddana ay boqolkiiba boqol dhulka haystaan oo markaas ay hore u haysateen milishiyada xabashida oo ay beeran jireen haddana ay Suudaan qabsatay tani mufti ayaa sheegay inay cambaaraynayaan dowladda Suudaan sheegashada ay sheegatay bin shaqo gumus bashaqal gumus oo laga dhisayo biyaxireenka weyn ee Grand Runans ayaa sheegatay in dhulkaasi ay Suudaan leedahay lagana dhisayo biyaxireenkaas muddo dheer ayay dalka Suudaan ay sheegan jireen inay dadkaasi dhulkaasi ay Suudaan leedahay markii hore tumurku wuxuu ka taagnaa dhulbeereedka alfashaqa haddana Suudaan waxa sheegatay baa bin shaqal gumus dadka halkaas ku nool waa dad Suudaaniin marka la hadlo oo maarta la wareysto af carabi ku hadlaan ¶¶